kulanti wanaagsan dowdiyaal kuna soo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya qodobadan caawa barnaamijka ku soo qaadi doonaana waxa kamida wararkii ugu dambeeyay shirka wada tashiga qaran ee doorashada oo maalintii labaad la soo gabagabeeyay iyo xukuumadda Soomaaliya oo ku dhawaaqday xilliga sida rasmiga loo soo xirayo shirka maxaa ka jira in madaxdu ay maanta isfaham ballaaran ka gaareen arrimihii la isku haystay isla markaana biri shirka la soo xirayo xogo faahfaahsan ayaan idinkaga soo gudbin doonaa insha Allah xubna ka socday xafiiska madaxweyne Farmaajo oo maanta lagu arkay halka uu ka socday shirka wada tashiga qaran iyo shaki badan oo ka dhashay arintaasi haddaba muxuu ahaa ujeedka saraakiisha ka socotay madaxtooyada madaxweynaha Jubbaland oo war culus ku qaaday madaxweyne Farmaajo hal arin oo la yaab lehna ka codsaday xilli uu si cad u sheegay in Jubbaland aysan ka tanaasuli doonin gobolka Gedo madaxweynaha Puntland oo soo saaray fariin uu rajo wanaagsan kaga muujinayo qaabka uu u socdo shirka doorashada ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada saciidani oo guul u rajeeyay shirka taageeray ra'iisul wasaare Rooble ayaan idin soo gudbin doonaa iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo ciidamadii ugu badnaa kana tirsan kumaandooska gorgor marka la ka dejisay gobolka Gedo iyo saraakiil ciidan oo lagu soo dhaweeyay magaalada Beled Xaawo ee gobolkaasi qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijka insha Allah waana habeen axada 23-ka bisha shanaad ee May sanadka 2020 barnaamijka wararka Soomaaliya waa mid aan ku soo gudbino dhammaan dhacdooyinka dalka haddaba daawada ka qayb qaaday dib u dhiska dalka inagoo ka dheeraanayna wax walba oo dib inoo celin kara waad ku mahadsantihiin inaad taasna la fahantaane fadlan la faafiyo wararka oo gaarsiiyo saaxiibadeena idinka oo ku sheer gareynaya baraha bulshada mahadsanidiin aynu ku bilowno wararkeenna waxaynu ku bilaabaynaa wararkii ugu dambeeyay shirka wada tashiga qaran ee doorashada ayaa maalintii si labaad la soo gabagabeeyay iyadoo xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliyana ay ku dhawaaqday waqtiga laga yaabo in shirka si rasmi ah loo soo xiro iyadoo maanta uu galay maalintii labaad shirka wada tashiga qaran ee arrimaha doorashooyinka ayaa waxaa shirkaasi sidii shalayto u furmaba ka qayb galay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya mudane maxamed xuseen rooble iyo weliba sidoo kale madaxweynayaasha shanta maamul goboleed iyo guddoomiyaha gobolka banaadir shirka ayaa maanta waxa uu ka duwanaa shalayto maadaama maanta la sheegay in si adag u doodeen isla markaana arrimo badan oo si adag doorashada u hareeyay khilaafna keenay la sheegay inay ka heshiiyeen amaba isfaham ballaaran ay ka gaareen madaxdii shirsaneed ee teenada afisyoni labadii maalin ee lasoo dhaafay uu shirka uga socday haddaba xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa shirkaasi ka warbixiyey waxa uuna sheegay in shirka maanta uu sidii caadiga ahayd bashir guddoomiye ra'iisul wasaare Rooble waxa laga sameeyey in horumarro laga gaaro shirka sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha dalka mudane maxamed xuseen rooble qoraalku waxa uu qornaa madaxda ayaa bilaabay ka doodista qodobada turxaan bixinta u baahan ee arrimaha doorashooyinka waxaana laga sameeyey horumar wanaagsan iyadoo ay sii socon doonto maalinta berri ah falanqaynta ajendayaasha horyaala shirka ayaa lagu yiray qoraalka ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha dalka sidoo kale qoraalka ra'iisul wasaaraha waxaa lagu tilmaamay in shirka uu ku soo dhammaaday maalintii labaad ee guul iyo sidoo kale rajo laga qabo in warmurtiyeed laga soo saaro dhinaca kale afhayeenka xukuumadda Soomaaliya waxa uu sheegay in shirka berri lasoo gabagabayn doono berri oo isniina taariikhduna ku beeganta 24-ka ayuu sheegay in laga yaabo in lasoo gabagabeeyo islamarkaana warmurtiyeed rasmi ah laga soo saaro arrintan ayaa loo fasirtay in maanta madaxda shirsaneed ay isfaham ballaaran ka gaareen arrimaha la isku hayo arrimaha sida adag markaas looga dooday maanta waxaa ka mid ah arrinta Somaliland iyo weliba sidoo kale arrinta gobolka Gedo inkastoo weli aysan jirin nififaalo muujinayo in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka tanaasushay gobolka Gedo si gaara madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ah ee Soomaaliya mudane maxamed cabdullaahi Farmaajo shirka doorashada ayaa waxa uu ka gedisan yahay kuwii hore waxaana ka maqan madaxweynaha dalka oo isagu wareejiyey howlaha doorashada iyo amniga balse waxaa la rajeynayaa in gabagabada shirka khudbadiisa uu ka jeediyo madaxweyne maxamed cabdullaahi Farmaajo isla wararka ayaynu ku guda jirnaa shirka doorashada maanta waxaa si la yaab leh halka uu ka soconayo shirka doorashada loogu arkay xubno ka socday xafiiska ugu sarreeya ee dalka ee madaxtooyada xubnahan oo iyagu si gaara u qaabilsan dhinaca warbaahinta iyo weliba sidoo kale agaasinka madaxtooyada Soomaaliya ayaa la tilmaamay in ay maanta qayb ka ahaayeen wufuuddii halkaasi tagtay islamarkaana shirka ka agdhoweyd inkastoo aan
faahfaahin rasmi ah laga bixinin u jeedka ay u socdeen xubnahaasi ka socday madaxtooyada Soomaaliya balse wararka qaar ayaa waxay sheegayaan in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu halkaas u diray saraakiishaas ka tirsan madaxtooyada si ay u soo indhaheeyaan qaabka uu soconayo shirka doorashada isla markaana ay xog fiican uga keenaan madaxweynaha xaalka sida uu yahay arintan ayaa shaki badan dhalisay iyadoo durbadiiba ay soo baxayaan in madaxda maamul goboleedyada qaar ay shaki badan ka muujinayaan waxa ay ahaayeen iyo ujeedka ay u socdeen xubnahaasi ka socday xafiiska ugu sarreeya ee dalka mucaaradka ayaa sidoo kale arintaasi iyagu saluug badan ka muujiyay waa xagaag iminkana madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani waxa uu ka hadlay qaabka uu socdo shirka qaran ee wadatashiga doorashooyinka dalka ee Muqdisho shalay ka furmay maantana maalintii labaad galay waxa uu muujiyay madaxweynaha Puntland Saciid Dani rajo wanaagsan shirka waxa uu sidoo kale taageeray ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Dani oo khudbad markaasii ku saabsanayd arrimaha Puntland iyo codbixinta ka soconaysa isdiiwaangelinta codbixiyaasha ee deegaanada Puntland ka hadlaya ayaa sidoo kale waxa uu ku soo lifaaqay shirka ka soconaya magaalada Muqdisho waxa uu sheegay in shirka uu jawi fiican ku bilowday isla markaana ra'iisul wasaaraha uu shirka daadihinayo waxa uu sheegay in ra'iisul wasaaraha uu ka rajaynayo in shirkan uu guul ku dhameeyo waxa maalintii labaad galay shirkii wadatashiga doorashooyinka oo ra'iisul wasaaruhu uu hoggaaminayo jawi qurux badan ayuu ku bilowday waxaan rajaynaynaa wadada uu hadda hayo inay keeni karto amaba keeni doonto in khilaafaad badan oo horey u jiray soo afjarmi doonaan dalkuna doorasho degan ee geli doona ayuu yiri madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani waxa uu rajo ka muujiyay shirka lagu gaari doono heshiis horseeda doorasho loo dhan yahay lagana gudbi doono caqabadaha jiray oo uu sheegay in looga gudbi doono isu tanaasul iyo in markaasi madaxda dhinacyada kala duwan ay iyagu markaasi ka tanaasulaan wax kasta oo dalkan markaasi u horseedi kara inay doorasho ka dhacdo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe ayaa waxa uu weerar culus ku qaaday madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ah ee Soomaaliya madaxweynaha Jubbaland Axmed Madobe oo wareysi gaar ah bixiyay ayaa waxa uu kaga hadlay shirka doorashada iyo waliba sidoo kale in madaxweyne Farmaajo uu mar kale isu soo sharaxo waxa uu ku eedeeyay Axmed Madobe madaxweyne Farmaajo in arrinta gobolka Gado uu si weyn isha ugu hayay madaxweyne Farmaajo waxa uu sheegay in hadda uusanba aqoon wax uu madaxweyne Farmaajo mar kale isku soo sharaxo si loo doorto sida uu hadalka u dhigay arinta uu ka codsaday ayaa ahayd in madaxweyne Farmaajo uusan mar kale dalkan isu soo sharaxin waxa uu sidoo kale ka warbixiyay shirka doorashada ee looga hadlayo madmadowgii ka dhashay khilaafaadka doorashada waxa uu sheegay in Jubbaland aysan ka tanaasuli doonin marnaba gobolka Gado isagu oo hadlayay madaxweynaha Jubbaland ayuu cadeeyay in Gado uusan ka duwaneyn ama gobolka Gado uusan ka duwaneyn gobolada kale ee dalka ka jira Jubbaland aysan ka duwaneyn maamulada kale sida Puntland iyo Koonfur Galbeed oo tusaale ahaan uu soo qaatay waxa uu tilmaamay isla markaana carabka ku adkeeyay in loo baahan yahay in Jubbaland arrimaheeda iyadoo loo madax bannaaneeyo maadaama la doonayo in dalka doorasho hufan ay ka dhacdo sida uu tilmaamay hoggaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madobe oo isagu wareysi kooban oo xiiso badan oo lala yeeshay arrimahaasi oo idil kaga hadlay ugu dambeyntiina dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa wafdi isugu jira ciidamo iyo saraakiil ka tirsan kumandooska gargar waxa u dirtay magaalada Baladxaawo ee gobolka Gado wafdi uu hogaaminayo taliye ku-xigeenka ciidanka dhulka ee xoogga dalka General Xuseen Xoosh Cali ayaa gaaray degmada Baladxaawo ee gobolka Gado taliyaha ayaa waxa ku weheliyay safarkan taliyaha ciidamada gorgor Gaashaanle ee Dayax Cabdi Cabdulle iyo saraakiil kale iyada oo askar badan oo kumandoosana ay wafdigaasi qayb ka ahaayeen taliyaha iyo wafdigiisa ayaa waxa ku soo dhaweeyay degmada Baladxaawo abaanduulaha guutada tobnaad Gaashaanle dhexe Cusmaan ee Sheikh Cabdi Qorax taliyaha hay-adda nabadgelyada iyo sirdoonka qaranka gobolka Gado taliyaha howlgelinta ciidamada niisa gobolka Gado iyo saraakiil kale oo iyaguna dhammaantood ka soo ambabaxay degmada Doolow oo markaasi ay hore ugu sugnaayeen saraakiishaasi wafdigan uu taliye xigeenka ciidanka dhulka hoggaaminaya ayaa Baladxaawo ku sugnaan doona maalmaha soo socda sida qorshuhu uu yahay degmada Baladxaawo ee gobolkaasi Gado ayaa waxaa ku sugan ciidamo aad u fara badan oo ka tirsan ciidamada qalabka sida ee militariga gaar ahaan guutada tobnaad ee guutada ciidamada kumandooska gorgor
ururka labaad ciidamada booliska iyo waliba sidoo kale kuwa nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya oo dhammaantood si wada jir ah uga wada howlgala degmada balad xaawo ee gobolka Gedo dowladda Soomaaliya ayaa bilooyinkii la soo dhaafay waxa ay ciidamo fara badan gaar ahaan kuwa sida gaarka u tababaran ee Haram Cad iyo Gorgor ku daabuleynaysay ama way ku daadgureynaysay qaybo badan oo ka mid ah gobolka Gedo tan iyo markii xiisadda dowladda Soomaaliya iyo Jubbaland ay iyadu halkaasii ka curatay inkastoo ugu dambeyn xiisadaasi ay degtay marka loo fiiriyo dhinaca ciidamada maadaama ciidankii uu hoggaamin jiray wasiirkii amniga ee Jubbaland Cabdirashiid Janan uu ku soo biiray ama uu isku soo dhiibay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya qodobkaasi ayaa ugu dambeeyay warkeena tan iyo warkaan war lamid ah inta aynu dib ugu kulmi doono sidaas iyo nabadgelyo.